الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلانتي وعند وضيال كسو دوادة برنامجك مدشة لن يرده تلفزيون كغانك سوماليات برنامجك تضبات كنوحة مرتين وقوة أنا أبو ليلى محمود حسن ليلى نسمود وأنا أبو أنا تسمى أبو أنا نسمود نسمود محل أبو بيعيار تغبور مقعص ضد بضن مرقي مقلانوطة ونمون بضن وأس بدلان ضد بضن بعرري رب ضوا عرين رب ضوا كسو عبودين رب ضوا إنه وحي إيشي جاينا بالقوة هاي ولكن ما قرر كرو مشان كبر القصة ولكن ما عن قصة دي سوى ديرت هاي أصلا كي وراه دي الفيريو وحنا مرك ورا قف رجع مرك كل حشرته ما رب ضوا وين وين ما يلا بدنا ديل بودني ما كدر ما حكنا سي سفرنا يا عرب بلا يا دونت واي نوري فكان برنامج كورتا وحن طلبات كان كو ايجنا حلا وركا ليل وابواند قبايا كلا دوان سميسي وحو الله يسا ارما دال يردا سيده يدي موقتا وا وا وحل لدا صدر موقت سؤال كلا دوان يس نحضركم شنو الدنيد اه علنكي سومالي اي قلب كو سدتا وربا الى ميل دير بكرتي مدان فلين الى غور كمدوغ ايتاي وا غور المدوغا marka la soo dhawo waxaad iga warantaa bal sheekada ku saabsan nismood adoo yar ay kugu soo bilowday ma adiga la baxay ma soo lagu bixiyay waxaanu magacan waa xogga shaati aan guli markaa weynaaday haye laakiin markaan yaraa waxa la oran jiray nini iyo wiile iyo waxa la dhig jiray markaa daan weynaaday oo xogga arkay deen oo dumar ahayba haa xogga waa qurxiyay ku hagaartay oo nismood aan ka dhigay adaa qorsaday ana qurxiyay marka laakiin ayaga awl si qaawan u sheeg jireen waa gartay marka markay la fiiray meelahan ku soo koray iyo dadkan la soo koray iyo dadkan la soo dhumeeyba macnaheedu waxa ay sheeg jireen inaan ahay qof qayb rag ka mid ah way leela halkay ku soo barbartay aniga meelo badan ku soo barbaray mama kale jirtay sidii baan burburay goray ayaane way meelo badan ku soo koray asalkayga hore waxaan ku dhashay meelo ورلر واي ان waxaan ka soo jeeday oo awl yaraantii ka soo jeeday dadka Somali state markaan xogaa meel dhaxaad muqdo oo xogaa soo qoro dhow san soo gaaran waxaan ku soo biiray gobolada mudug gobolada mudug tii haa halka sawad ka bilowdo orolaagi orolaagi halka ka bilowdo orolaagi nismood waa waagartay ان waxaan iga shakay sabab inaa gabaydo oo wax aad tirso goorbay kugu dhalatay walaa cid ka dhigaysan san jirinteer iyo yaraantii oo gudaha jira way oo ka waxay ka duwayaan jirinaya waxay ka dhigsanay midna waa gartay oo ka goor markii kugu horeysay marka wax isku dayday maxaa say ahaayeen way kugu dhaliyay inaad wax tirso horti alxamdulillaah waxaan dareemay in hal abuur leeyahay oo yar hal abuurkeygana waa mid soo jireen oo Ilaahay bidisiyay marka hal abuurkay wuxuu ka bilowday dadka isjecel ama dadka la maareeyaasha isfuskansada inaan u sameeyo maansooyinka isfuskansanaya oo SMS aan u sameeyo ay berberka isoo duraan oo kale oo wiilka hadduu gabar isfuskansan iyo gabadha magaceeda isoo sheego gabadha hadduu isfuskansan wiilka magaciisi halka aniga unba saa u kala dhigay marka saan ayagu dareen baa sii diraya marka dadkii arrimahaas isku guursadeen waa soo yeenaya soyinka iyaga waa ku shaqaysiga aad baan dhalinyaradu jecel yihiin aad baan u amaani jiray marka waa la isku tiriyaa qaar qofkii yaqaano adigoo kale taa waa laga faa'iideystaa marka maxaad ka xasuustaa mansooyinka adiga naftigaagana qof oo tirsan ma jiraan wallahi ya adiga naftigaaga ma ku tuurtay mar ku tuurtay baa ha demineed desinuu goos ilkaaga oo tirada afka la qalmo dhahay horta mansooyinka wax kama xusuusto waayo waxaan kumaan record kumaan sameyn jirin waxay ahaan jireen laakiin wax isla markaa maskaxdeed ku soo maxda isla markaba aan gabadha si aad aan u amaano way wiil hadii la amaano inkana aad u amaano way marka sidaas darteed dhalinyaradu aad iyo aad bay xisay jirtaa moobeelkayga meeshii lagu arko waa lagu dagaalami jiray qof walba wuxuu raadinayaa farriin jacayl oo uu saaxiibkiis u daraa saaxiibadiisa marka waxa jiray kal barnaamij aan qaban jiray oo oran jiray filkiisu yahanta oo waa mid aad ka shaqayn jirtay way islaama xafadaha iyo dhalinyarada waxa sahminka u casuumiya google baro dhigaya halkaas aan wax raamsanaya marka mid walba waxa leedahay hees baan rabaa labada isqabta hees loo sameynaya labada isdagaalsan baa loo sameynaya labada isjecel labadii xoogaa
mid walba hees laakiin adiga hal qof oo qac kaga siisay ma arag miyuu leeyahay ya hal xabo aad qac kaga siiso maadaama dad kala duwan wax u qoreysay hal xabo oo aniga qusaysaa oo aniga qusaysaa may arrintaas si kuurd waayo maadaama duwan hadda loola lagu jiro musharaxnimo bayde adoon sheegina xataa waa hal kamida may aniga barkaas runta hadaan sheeg saaid aan turtur jiray afaara oo marka xataa kuwa gudhu waa lidada kumbi koobiyaale kuwa kala duwan baa ku tuur jirta waxa waaye waxaan jirin xataa sheeg jir nagsada waa weynaa waa ktobad keer waa girtay ilaa naga cafi maasha allah gabayada mahal abuurku waa waxa weeye waxa ka mid yihiin waxyaabaha dadka qofku dadku ugu bartaan haddana aad loogu jecel yahay qofka hal abuurka sameeya marka wax kugu dhiirageliya ma aragtay yaraanta ilaa markii aad soo bilowday wallaahi wax ugu dhiirageliya ma arag waan arkay dad dhiirageliya lakiin waxay ugu dhiirageliyaan inaan fanaan noqdo oo keliya oo aan haysto oo aan haysto marka misuu dayda raxeeda maay waayo aniga hubigeyga maaha waxaas marka dad badan arrintaas ugu dhiirageliyay fanka inaad gasho oo fanka galo oo fanaan noqdo macnaha marka arrintaas way qanceen weyday marka waxay ugu dhiirageliyeen ma arag laakiinse dhib ma lahan oo burburka dalka ka jira ayuu wax ka yahay arrintaas wax ka tahay waa gartay oo waxna dhiirgeli wayn lahayn haddii dowlad iyo dal israacsan iyo dad israacsan daa heli lahayn waa gartay gaalkacyo ayaa timid iyo gobolka mudug markii xoogaa madax soo qaaday marka halkaa gaalkacyo ma waxbarashaad u tagtay mareerkii baa usoo wareegay sidee maxaad ku tagtay meeshaas anoo ilmo yara aamid oo dhowr sano jira reerkana uunsa wareegin hooyada bay dhibantaalaha naxariisto marka aabahayna waa xoogaa waan isweynay marka sidaas darteed aan meesha gaalkacay waxaa u mid nolol adag msukor iskursimo loo dhaho marka dadku aad uma jeclano gobol iskursi waxaas waa qarayaa inta badan marka hawlahayga socdaal ee iskursinimada ee nolosheedan ku maaranayan gaalkacayn ka bilaaba waa gartay maxaa markaas markii ugu horreysa qabatay aniga wallaahi aniga wax walba qabin jiray oo markaas nafsadeed aan ku maaraynayo marka ama islaamahan u shaqeeyaa hadday tahay mid maacuun loo gadayo mid dhar loo gadayo mid guri loo hagaajinayo waxyaabaasi wax lamid a aan noloshood ku dabar jiray gabar yaraad ahayd inkastoo dee nilamoodna aad ahayd haddana maxaa caqabado ma kala kulantay noloshaas walaahi caqabado badan ay leedahay noloshaas weliba nolosha iskoorsinimada ah oo gabadhu markii ay macnaha hooyo abla-aan ay korto carqalado badan ay loogu rumaysaa inta badan adoo yar haddana hadda hawshaas bilowdid waa lagu liidayaa xoogaa waxaa lagu dareemayaa macnaha yaraantaa lagugu yeesayaa laakiinse anigu waa weynaa maskaxanka weynaa iyo asiibada waxyaaba badan aan ka weynaa laakiinse guganka yaraa waa gartay marka carqalado badan arrintaas aan kala kulmay dad badanna inay ila qabaan waa u maleyna laakiinse ilaa haddana way socdaan waa gartay marka marka la yihaahdo yani gabar weye magaca hadda nilamood marka la yihahdo raggi waa didayaan gabdhihii naftigooda waa waxay isleeyihiin gabadhan looma geli karo marka soo magaca markii mararka qaarna wax ma kala kulantaa magaca inaan wax kala kulmaa magaca dhibaatada ugu weyn aan kala kulmay waa dhanka socialka bulshada bulshada dhexdeeda socialka social media inta badan waxaa laga yaabaa inay dhallinyaro soo codsato hasaawo doona ama mustaqbal doona marka haddana waxaa laga yaabaa markay magacay arkaanba inay arka ay naxaan cilada kaalasi daraan dara xitaa codkayga waxa waaweyn marka dhibaatada ugu weyn halkaas iga timaataa marka inta badan waa waxay qaasaa codka u yareelaynay waayo codkii iyo magaca adays raacaan bas waa marka isku dayda inaad jisho xoogaa waxaan sameeya inaan codka hoos dhig ku sameeyo dib u habeen ku sameeyo awo badan ay uqaadataa waa gartay waa sheega cajiib ah laakiin bulshada inaad u ololeyso gabar adigoo gabar dhalinyaro ah waa hool aada weyn marka ololahagii dhinaca bulshada inaad bulshadii dhex gasho bulshada wacyigeliso goormaa bilowday wallaahi muddaan hadda wadaa muddo laba sana aan wadaa waxaan ku dhahay macnaha in qof dhallinyaro oo gabar haddana u bilaabo wacyigelin bulsho xaalada hadda lagu jiro way adag tahay maxaad ku bilowday marka aniga waxaan ku bilaabay inaan media dadka wacyigeliyo aan masooyin soo geliyo aan wax un soo geliyo aan ka hadlayo
ama qoraal aan soo galiyo oo macnaha ka hadlaya hortaga qabyaalada iyo la dagaalanka burburka Soomaaliya soo celinta midnimada Soomaaliyeed ee waxyaabahaas waxyaabo la mid ah marka maxaad ka tirsay gabayaa ka tirsay ma xasuusin karaysaa oo walaandeen ku luuqayn karaysaa wallahi ha gabayo iyo heesa inta waa tiriyay marka waa uu ku luuqayn karaya ama heesa noqoto ama gabay ha noqoto laakiin heesa yar aan aad u jecelahay baa jirta aniga ma la qaadin marka masuuli ma yaa aniga heesa igala ma qaado way xoogaa reer culimaan ma soo jeedaan ka baqayn heesteeda dil sameeyo ay xoogaa afaar ay kordhaan waa gartay laakiin aniga ayaa heesta sameysta anaa ku luuqaysta anaa fanaanadii anaa fanaanis anaa alxamiista anaa abu xikaa labada dhinacba isa saar waa gartay mid ka mid ah ugu dhufan markani oo heestaas aad baan u jeclahay markii heestaan aan ku bilaabaa barnaamijka maxay ila dadka heesta waxa la aniga adi aniga adi ha ma sha Allah ma hees wadani ama soo qaybti jacaylka aniga adi hadda ma sha Allah jacaylka kuma soo boodayay waa wadani okay aniga adi waxaan siri waa ama wiilkii day wiilashii ha soo soo doonid kamid ama u tirsay day aan siri may haye marka heestiyan gudo galeena insha Allah bil kareem heesta sidatan u laqaysaa insha Allah kala duub ismo gali iyo kala dirkeene shacabi oo diyo sanidiyo san damirki maxaa hele waxa loo dagaalami waa ani adi dowladnimada loo rabo waa ani adi waxa loo dagaalami waa ani adi dowladnimada loo rabo waa ani adi ninka daarihiisi dalgiisu maqyo misdadiiftu haysaa waa ani adi ninka daarihiisi dalgiisu maqyo misdadiiftu haysaa waa ani adi hooyadii ninkii dilay abeena tooxe ubadhiga dugaage duursiga ku caan baxay waa ani adi kala duug ismuu gali iyo kala dirkeene shicbi u diyowsan diyowsani damiirkii maxaa hele daayirtii dhalinto dalka mu istaagnaa dulmadeen ma noqonaa anagoon iska la dirin gobolnimo ma doonaa heesta intaas ku ekaanay ayo inaan ugu yeefa baqayay waa wallahi waa hees aad u macaan saa ugu luuqaynaysa waa si cajiib ah maasha allah laakiin heestaas maxaa kugu dhalay adigana sameyso heestaas inaan dhalan sameeyo waxa igu dhalisay wallahi xaaladda markaa lagu jiro waayo waxaan ahay dadku isku sibay wadaninimada u dareemaan qofu si qof bana marba ku dhalataa laakiinse anigu weyba ugu dhalatay wadaninimada waan ku dhashayba oo sababtoo ah nolosheeda meesha kusoo bilaabatay ayaa waxay ahayd meel wareersan sidaas darteed waxaan dareemay macnaha macaanka dowladnimadu leedahay iyo qaraarka ay leedahay dowlad la-aantu oo inta badan qof safraan ahay oo markaa waxaan marayaa meelo badan waan marayaa ama soomaali gudaheeda ama soomaaliya ka baxsan soomaali gudaheeda adoo maraysid oo waxaad la kulmaysaa laba jambooti oo isku muuqda haddana kala mowqifa oo mid walba sharci gooni u samaystay marka waa dhibaatooyinka burburka laga hadlayo heestaas waxay ahayd in dhibka waxa loo dagaalamay waxa la isku qasbay community ay tahay waxa dhanno macnaha loo dagaalamay dawladda loo doonayo macnaha waxa waaye waxa heestu ka turjumaysay in ay tahay macnaha aniga aday waxaan ka wada calashan Soomaalida dhunta waxaan ka dhigay laba qof oo walaala ah oo isku jira marka heestaas kuwa sahneyd aan u sameeyayna waa gartay marka heestaasi markii aad ku luuqaysay ama baraha bulshada aad u isticmaashaa oo aan arkay Leila Abwaan Leila nin smooth markii aad gelisay ka warsan dadku uga falcelinayeen wallahi dadka maasha Allah kala bar in badan aan ka falcelinaysay ayaguna soo dhaweynaya qaarkood way ku jirsanayeen qaarkoodna baraarujin ahaan ay maxaan ku dhaw qaadanayeen way waxaad ku noolayd Galkacyo Galkacyo waa waxa jiraa waa magaalo hadda inkastoo nabadii dawladda iyo labadii dawladooda goboleed magaalada ka jiray lagu guuleystay in la wada shaqeeyo heshiisiyo oo la isdhexgalo haddana
وقتي أدق الجري والمركز والله بالله بيسحيد مجال كله قيبسن قارد قال الله يكنا عن دتكو أي أد سكو هستان قبيل يو يو خبيار ذو حلو سكو يستحيد مركز مجال هذا كور محاك هذا بحنا له شيء يستحي والله مجال ذو وهم ولهم كل قيبسن هاي ومجال لهم كل قيبسن هاي إنت بدن أنا مش علينا رجال خايف جوا هل سؤال أنا كنا قدية شو كتبون كنا مركا دتك وحباك هاك بحي دتك اسكوميد ما ايو هدان دتكي وحاد ريمسا قاركود اني قبيالة كوينتهي قاركود وحاد ريمسا مركي سومالان او شكسين حوضة او رياقايا هدان ربان بويسا اوور كتشريني مركا مقالة دا سومالان من ويكو كتشرتا دتك دقان سقاسا واسكو داق احلا ها ما شاء الله انك سؤال دنا بدك مركا وح ما كتل سألي نبكي خلاف كجيرا قالك عيو انت ادوك ماي ممكن ترى حق معه وتره ويس ما دام غف أوانا ده في حياتي بمشي تاعي هاي قصة هستان قريب كم ده عيد ده ودك وح أيجي أيجي كم كم ده وح أيجي على ما هو رحنا كنت جوا كهلا يا المطر واي ما ملي دقي سنين بحيل حارض حم طاي وحابني أحكي رتاو أنا دحين كل متب ترى عبد قش وقرتي والله واحد جل نفت كيس أنا يروي سميني أنا واحد نعقل كي برشدة الناس مي والله سخيم خير ده والله والله هس حاجة ميديا قريب كلاها أما باي تلفون لكن فرصة ويس سميح ويدا يسمو تجرع أنا وشقة إنه الميد كلا أنا وقرشاي مدة ما بحين بين المجال لحد يتكليك شقي وحان هاي ودني وريجة أنا أسود أرتى ودني وريجة مركز هذا صدرت يا بنكهم وينا أو هم يجي يروح أنا نقول ما بتجو عالسمود والبين عن تجو والمركز بالشدة أيها بلقن كذا عن في رجال وهذا أما بلقن كذا أنا كقرا way muqdisho timid gal ka ayu muqdisho gobol ka raw tagtay ha muqdisho ma masdiyad ba ku timid oo safar urka way diyaaradan ku yimid waayo ku samayn ha wadada way iska calqaladay madan tahay madama ana ahay qof social media ka hadla oo ka olaya markaas sidaas darteed diyaaradan ku imaaday waxa marka gobolada tagtay meelo badan oo muqdisho joogta gobolada qaar oo soo martay ما حاكو بحي ما ما دام قول لا قف نفساني ودوني ودن كده حاجات حي ما حا ما حارقتي لا حد ما حرجكم ولا ما حرج ما ما حجري كل طع والله ارتوى ما سنت على كيس السوم على ارتوى سيد بالعدن بوش الوش يجي وانيد لكيس واحد رامي ساعة ميل بميل كده ما يسمر كاتكتيد عم سوم على ده قبل قبل كده يا معسم عصام مر كاتكتيد واحد رامي ساعة ده تكوني سكسون بحضر الله هيبا een tusaale een maamulo badan ay dadku sameysteen qofkii kalsooni leh maamulku isku kalsoon yahay laakiin si wax Soomaalinimada iyo midnimada Soomaali kalsooni buuxa qaba way yiriin iyo inay soo laabato inta badan waa la soo cambaareeyo een waxaan la ugu soo cambaareeya een in aan ahay qof iska daalayo oo midnimada Soomaali in soo noqoto aan rajo laga qabin ba iyo in nabad la helo marka dhibaato laakiin kula tahay yah adiga kula tahay dadka waxay sheegayaan kula tahay inay soo galtay waa la helay أنا إلى ما يعني سورجل إلى ما أهم، واي يعني أنا سورجل وحيلة أهم على معلومة كمان إنه من ما الصوم على الصوم قميصه. إلى ما كلام مركز ندك ويديسه، أما أدوشة كيسه، وقاعدنا يا سادتي إيش كتيني إن صوم على ما أدوشة كيسه ودنيا أدوشة كيسه قبل يدي أكتر سيد درين كلها أدوشة كتو، حضرنا محاق صبية إن دتك مركز على يكين يجي بيان قاركو دينات إن اللي هي دون صومالي وميدا صومالي يحكم. sababta keenisan ku sheegaya in ay dadka lagu qul qaybsameen ee dadku waa qurbjoog iyo qaranjoog marka inta badan waxa ku cambaareen ay amu soo weeraray waa dadka daljoog qaranjoog ah laakiin dadka qurbjoog ma kala jabadeen ay qurbjoog dadka qurbjoog ah alaashaan waxa leeyeen macnaha hami Soomaalnimada ku jira oo dhibaato waxay tahay waxay arkeen Soomaalnimada waxay tahay ayaguna waxay arkeen waxay dal sheekayeen siis dartay dantu waxay ku qasbaysaa inay ku xabeeyaan قلبي واضح أنا كولي مادام. وي قف كذا نير هذا عادي وكل متكع. أما حال مضغف أقول لي مقف عادي حال مضغ. دور إنتي اللي جايو قاعدين كنا. ولا وح أم السنة هاي أنا الفكرة دي ده هذا لأن يدرو اللي هي السنة يسوع لأن يردو ديني يا مادين مركي لا أجا بقى أبي وكرام السنة. لأن يردو والف نبرت ذلك. دور كأكلي هنا وحيت هاي إني ذلك ذو جوعان waay kasto uu ku jiraan wax la qaybsadaan meeshii ay ka arrayaan dhibaatooyinka dalka ka dhaca wax awoodaan inay ka hortagaan dhibaatooyinka dhacay
marka door muhiimay ku leeyihiin dhallinyarada dalka, laakiinse ayagu weli ilaa hadda mayse fahmin inay dalka door ku leeyihiin. Marka waxaan maqli jiray meelaha madaxeeda taamijeeda laiskama dhigo, oo marka dhallinyaradii ayaga markii la fiiriyo dalka muhiimadda ugu weyn waa ayaga waayo, laakiinse hadda ayaga fursadda way khasaareen. dhinaca kale markaa usoo laabto gabayadaadii iyo heesihii kale aad tirisay, maxaa ka mid ahaa? wallaahi gabayadayda iyo heesahayga way tiro badan yihiin, laakiinse uma soo wada qaadan karno, waqtigoo nagu yarbay la tahay. marka waxaa jira maalin dhowid gabay aan tiriyey musiin eero laftirkiisu, oo aan ka tiriyey macnaha khilaafkii soomaaliya iyo kenya ka dhex dhacay. marka maxaa ka tiri marka maasadan waxaan iri hoyaalaye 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 hoye hoyaalaye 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 hoye hoyaalaye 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 hoye gobanimaan arkaa iyo garaasha xil dheere gacalkoo midooban arkaa gebi ahantoodii gaarisiyo wajeer ilaa gedaydii soomaali godayo afreer ilaa gudihii ceelwaaqi gudihii muqdisho ilaa gadaadii bardheere galkacay ilaa gadiidii boosanso galgaduud haday ku tahay gadiidii bardheere gacalkoo midooban arkaa gebi ahantoodii ku yaal badan waxaan sugoon gocoosha reemaba gullatay hashii watay ina gaagixire gumaystaha ka dhiidhiya iyo gaalka dooqonkaaba geeriduu xaq weeye iyo guulo xugunkiisa gumaystaha ka dhiidhiya iyo gaalka dooqonkaaba gayigiin oo hodanayaan gaaja iina layni gurboodiya dhallii raggee guudka loo firayba gashantiya haween halkay gabaari joogtaaba gobanimaba mooye maraabayay gulli ma qaada yaad ka tirsa oo aad weliba khiira u leh. Waana arrin taagan dhallinyarada waddankeena. Marka laga hadlayo waxaa la yidhahdaa dhallinyaradu waa 75% qiyaastii la sameeyey, adigu dhallinyaradaasaad ka mid tahay. waxaana tahay ruuxaada rajo ka mid ah rajooyinka qarankan uu leeyahay marka la eego dareenka kaa muuqda. haddana maxay kula tahay in Soomaaliya waqtigan la joogo dadka soomaaliyeed inay sameeyaan, adigoo ku cabiraya xaaladda taagan iyo sida dadku hadda ugu falcelinayaan? wallaahi wadooyinka in la sameeyo ilaahaba waxay tahay awalan dadku inay rajada soo celiyaan, awalan inay rajada soo celiyaan ee laiska daayo shaqsi iyo walba iyo nafsadiisa, ee laisku dayo in wadajir wax loo qabto, bulshada in la wacyigeliyo kale, kii wacyigelintooda in laga dhageysto, kii rajada lahaa in rajada aan rajo jabin rajada lagu dhiirgeliyo. macnaha fursadahaas iyo fursado lamida ayaa lagu hagaajin karaa dalka, laakiinse qof walba iyo nafsadiisa hadduu u shaqato waxba ma hagaagayaan. markaan usoo laabto nin ismo ereyga ku baxay, laga yaabo in dad badanna adiga ku arkay marka hore, oo marka hore kan adigaa la baxay, laakiinse adii sheegtay nimey iyo wiilo aykan lagu dhihi jiray. gabdhaha waxaa la dhahdaa way buraanburaan, laakiin adigu waa gabyaysa waana haysaysaa. horta dhibaatooyinka jira waxay tahay oo nin laygu bixiyo marka hore habdhaqan dumareed baynaan lahayn. tusaale wax la sameeyo buraanbur baa ugu nibaahay asagoo haddana hal abuur ka mid ah. macnaha waxaan ku nacay hubigayga uma aha oo markayga horeba wixii magacaan laygu bixiyaa jiray, sida meelaha dumarku badan yihiin ma jecli, dumarka inaan la shakaysto ma jecli, waxyaabaa ay inta badan ku dhaqmaa inaan sameeyo ma jecli, aroosida xataa inaan tago ma jecli. marka waa ilaahay amarkii. laakiin markaan ka midib gabar guur joogtaa tahay haddii dee magacan kusii wadato leylayso lagama yaabo in xoogaa caqabad ay kugu noqoto raggii dhan ay wada cararaan. wallaahi magacaasmay magacaasu caqabad uu ahaaya ma gartay, laakiinse in nidaamka wax laga bedelo waaye. laakiinse taa dhibaatada jirta waxay tahay haddana waxaan qof halgan ku jira magaca waxbaa sii xoogayeyba, macnaha qof halgan ku jiraan ahay. sidaas darteed waxaa fursadii ka baxay jaanisida aan siinayay dhallinyarada mucaashaqaynta ah. maxaad u hogamaysaa ugu dambeen, maxaad jeceshaa inaad gaarto?
aniga rajadeedu waxay tahay inaan gaaro oo aan arko soomaaliya oo mid ah anigoo muqdisho ka safraayo oo hargeysa nuku galaayo oo wax jabuunto i xiray usu jirin anoo hargeysa socodka bilaabo jigjeeta iyo wax jabuunto i xiray usu jirin marka anoo maxaa bal waxaa ku baxaaye gaarisa nuku taa wax xiray marka hamigaygu waa shantii soomaaliyeed oo mid u dah adiga ilaa hadda meel gobolaad tagtay intii aad ololaha ku jirtay aniga waxaan tegay boosaasi waa tegay garow waa tegay hargeysa waan tegay lascanad waan tegay jigjigo waan tegay haddana muqdishoan joogaa insha allah kismaayo inaan gaaro waan jeclahay gobolladaa kale inaan gaarona waan jeclahay oo ii dhaman waay adiga hadda qof socdaa tahay laakiin waxaa jira dhallinyaro badan oo adiga kula mid ah halabuur leh ololeeya naftigooda in laga yaabo midnimada la helo oo midnimada jecel wadajirka jecel sidaadoo kale dareenkaas uu ku jiro marka inaad israadsataan si wadajir wax loogu qabto ma isku dayda wallahi iskuma dayin laakiinse waan ku hamiyaa oo waxa waaye fursadaha qaarkood nin baa laga sheegay markaan tabar ay tala mahayn marka aan tala helayna tabar mahaayo marka waxa waaye insha allah waan ku haminayaa in la sameeyo urur dhallinyarada soomaaliyeed ay ku midaysan tahay oo gobolada dhammaan taabanaya ay kasoo jeedaan oo markaas isxilqaan ku shaqeeya kii haldoorkaasi loo soo saaro kii fikradda hayana si loogu dhageysto uu u helo meelna ku gudbiyo waay muddo dheer marka hadda waddankeena dib loo eego adigana waad kusoo barbaartay wuxuu ahaa xaalad dagaal dadkiisu ay kala qaybsan yihiin waxaa hadda loo socdaa oo kolba adina aada u ololeynayso dadko dhan ay jecel yihiin ama jiilkaada joogo waxa weeye in qolada xigta ee dhallinyarada ah next generationka inay helaan fursad marka maxay kula tahay nolosha hadda aada soo martay marka ku cabirto in loo baahan yahay in loo sameeyo dhallinyaradan xigta walaahi dhallinyaradan xigta waxay u baahan yihiin waddadii ay noloshooda ku hagaagi lahayd inaan anaga hadda falno oo maxaan ku dhahaa aan hadda usii gogol xaarno aan ka hortagna sameyno qabyaalada iyo burburka si uusa usii socon waayo annaga mustaqbalkeena wuu dhumay waxyaabo badan oon maanta aan heli lahayn ayaan weynay oo dowlad la-aanta noo geysatay marka dhallinyaradaas hadda waxaan u ololeynayaa anigu maa inaa nafsadeeda mustaqbalka aan heer ka gaaray waayo aniga mustaqbalkay waan soo dhamaystay saanaan go-aamisnaa mustaqbalka kusoo dhamaystay keliya waxaan u ololeynayaa jiilka iga dambeysa u helo mustaqbalka waadaxa waay lilay adiga hadda naftigaagu gabar hal abuur lahaa tahay shaqooyin kala heli kartay waa shaqaysanaysay inaad shaqadan u istaagto maxaad u doorbiday wallahi shaqada inaan u istaago waxaan u doorbiday oo weliba si isxilqaana aan u guto oo aan tigidka gobol kale aan ku tagayo aan anugu bixinaayo oo anugu aan raadsanaayo oo meeshaan degaya anugu aan iska qaabilaayo shaqadaas waxaan dhabarka ugu riday waxay tahay dhibaatooyinka aan arkay awgeed waayo anoo soomaaliya oo soomaaliya gees uga baxa ayaan waxaan arkaaya anoo soomaalinimo oo soomaaliya soomaaliya anoo soomaaliya dhex joogo in xabsi la dhigayo sababtuna ay tahay laba jambootiyo isku dhow anoo kan ka baxay kaasna galay anoo mid xadgudub ku sameeyay maaha inaan maxaan ku dhahaa colaad waday maaha inaan wax kale waday keliya waa in aana wadan idga ama sharciga waddankaas uu leeyahay dhibaatooyin badan baan arkay waxaan arkaya oo kale dhallinyarad badan oo mustaqbalkooda lumay kuwa tahriibaan arkaayay kuwa waxaan arkaayay bahalocnen kuwa xabsiyada ku jira waxaan arkay dhibaato badanaan dareemay sidaas darteeda hawshaa inaan gudagalo aan u go-aansaday waxaan u arkta halka inay tahay wadada keliya haddaad ku dhaqo ha xal bay ila tahay in dadka la wacyigeliyo in si ay rajo u helaan waxyaabo badan loogu sheego aad ayaad u mahadsan tahay mar kale waa ku mahadcelinaynaa todobaadkan barnaamijkii madasha dhallinyarada ee telefishinka waa naga intaa anigo cabdishakuur axmed ayaa idiin soo jeedinayay leyla abwaanada ayaa marti nooga ahayd leyla nismood intaan mar kale dib u kulmi doono waxaan u mahad celinaya dhinaca kamerada maxamed markezi iyo nasteexa iyo weliba axmed nuuruddiin oo barnaamijkan soo saarkiisa isaga gacan ka geystay isla markaana leyla noo soo xiriiriyey iyo dhinaca farsamada telefishinka waan isagana uga mahad celinayo garaad cabdirasaaq xayaad yaana hilmaamin ayana farsamada todobaadkan qayb ka ah intaan mar kale dib ugu kulmi doono nabadgelya insha allah.